waxaan doonayaa inaan ku soo dhaweeyo hay-adda UNHCR oo dabcan ka mid ah hay-adaha waaweyn ee UN-ka, hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha qarankana ay wada shaqayn leeyihiin, ayaa waxaan ku soo dhaweynayaa Head Office of UNHCR, Mrs. Khana. You're welcome stage. So thank you once again, Chairman and NDRA. Now, moving forward, the key for the strategy is implementation. Implementation requires funding. And this is where the humanitarian community and the donor community must step in and show their commitment to the implementation of the strategy. The strategy truly reflects all the international obligations that provide a protection environment for refugees, IDPs, refugees, IDPs, and people in mixed migration flows. runtii istaraatiijiyadani waxay noqon doontaa dokumentka hagi doona dadka humanitarianka ama arrimaha bini'aadamka ka shaqeeya. Waxay aad ugu nuuxnuuxsatay sida ay muhiim u tahay hawsha tani. Runtii hawshaasi la'aanteed hay-adda loo sameeyey may suurtowdeen. Waxay si gooniya ugu mahadnaqday guddoomiyaha roolkii aadka ugu lahaa aadka u weynaa ee uu ka qaatay dhammaystirka istaraatiijiyada tan, taasoo runtii la'aanteed aan xilligan suurtageli kareen. Sidoo kale waxay aad ugu dheeraatay in istaraatiijiyadda, maadaama maanta ay tahay maalintii la daahfurayey, sannadaha soo socda ay noqon doonaan sannadihii la fulinayey. Fulinteedaas waxay hagitaan u noqon doonaan dhammaan qaybaha kala duwan ee hay-adaha la shaqeeya iyo tiimka humanitarian tiimka la dhaha ama bini'aadantinimada ka shaqeeya. Waxaan doonayaa inaan ku soo dhaweeyo qorsheynta qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland, Cawaale Ibraahim Sharwax. Waxaa aniga sharaf weyni ah in aan ka soo qayb galo daahfurka xafladan lagu daahfurayo istaraatiijiyada saddex sano ee soo socota ee hay-adda barakacayaasha iyo qaxootiga. Waayo wasaaradda qorsheynta qaranku si dhow ayay ula shaqaysaa hay-addan, ahmiyadna way ka saaran tahay in wax laga qabto qaxootiga iyo barakacayaasha. Waxaan u mahadnaqayaa hay-addan iyo chairmankeega aadna ay uga go'an tahay intaan arkay in wax ka qabto, waxna ka bedelo xaaladda ay ku jiraan dadka qaxootiga iyo barakacayaasha ee waddanka jooga. Ahmiyadda ay leedahay waxa weeyaan ummadda Soomaaliland ama dal kasta keliya ma aha in dadka ladan ama dadka deggan ama dadka horumarka ku jira ama dadka bacmishtir ku jira ay dalka horumarkiisa ama deganaanshihiisa qayb ka yihiin. Waxaa muhiim ah ama dalka deganaanshihiisa iyo horumarkiisa qayb ka ah. Marka wax laga qabto dadka baahan, dadka barakacayaasha ah iyo dadka qaxootiga ah. Marka in hay-addani ay samaysato strategic plan oo micnaheedu yahay dee sidii ay arrimahaas si dhab ah wax uga qaban lahayd oo aanay ahayn un wax ad hoc ah oo maalintay dhibi dhacdo inay ordaan oo ay meel wax ka qabtaan ay tahay, laakiin ay dejisteen qorshe ay ku shaqaynayaan, qorshahaas oo ay kala shaqaynayaan hay-adaha kale ee dowladda, wasaaradda qorsheynta qaranku ay tahay kuwa ugu dhowdhow ee la shaqaynayaan marka laga reebo hay-adaha caalamiga ah, ahmiyad bay leedahay. Waanan ku ugu congratulate gareynayaa ama ugu mahadnaqayaa inay keeneen tamarta iyo xirfadda ay ku samaysteen strategic plan-ka ama qorshaha saddex sano soo socota. Waxaanan ognahay haddii aanay hay-ad ama wasaaradi lahayn strategic plan, waxyaabaha ay qabanaysaa mararka qaarkood aanay cabiri karin. Waayo strategic plan-ku wuxuu muujinayaa dee sanadkii halkii gaadhayso hay-addu waxay qabanayso